مناسبة سيهر سرالو سواغا سمي اوكاد عادي هاوي نمدي حاليها هوتيل امباسو توري مغالا ده هرگيسا ايا وحاو مناسبة داسي حسبيغا معاردك ودن يكسو دوين ايي تاغير ياشا حسبيغا سيهو كنول ودن كدب ديسا وغورين وحا مناسبة داسي كهال دي قدوم يها قوال كمرودي چه او سي ديران اسو غسو دوين ايي قربة چوكتا ككالا تميد قارات دا يروب ايا آسيا ee ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani ee ku sugan magaalada Hargeysa waxana hadaladiisii kamid ahaa waxaan jiraan lahaa in dadka inoogu yimid dabadaha sida gudoomiyaha uu maanta caawa ugu sharfay iyaguna ay ku sharfaan madaxda iyo marti sharafta kareenay jirtaa ee dadka xusan ee ka gobol ahaan hadaan yaro warbixinada ka siiyo ee kaar qadashadii gobolka Mudane Jeex si fiican bay u dhacday intaasi kadib waxa ayaguna hadalkaysa kala daba qaatay badi qulba joogti ka timid qaarada Yurub iyo qaarada Aasiya waxana hadaladoodii kamid ahaa waxaad arki doontaan dad badan baa yiraahda xisbigii hore kulmay waxa uu sheegi jiray annagu sheegi mayna waanu hadal yarnahay waanu hawl badanahay waana arki doontaan كلجان وحين وضنهاي عبد الرحمن عرا كلجان وحين وضنهاي مسؤولين بين وضنهاي حزبجان إنك وضلاء أين وضلاء عشان دار شدنا أين سودي أرجرون إبديلا هاي رادو إن المراقبين كنقطان أضو تنا عكلا وحي يجون دنك وكه الله مسؤولين توقصر سر السياح حزبجا معارض كوضني ويجو قرب تشوك تاسيها بين مدي حاليها حزبجا وضني عش شرف اسمي يي كسر دوي يي دلكا وحنا يلهدين aad iyo aad baan sintii aad baan idiin soo dhoweynaynaa qurba joogta dhalinyarada waxaan u leenahay saddexda bilood ee haray suuqa dhexda laga helay waa intii aan noga baanaydeen nagu lahaydeen inaanan wada gaari karayn laakiinse waxaan leenahay mid kaloo qiimo leh baan ugu maqanahayo ahdantiinii wixii aynu wada lahayn dalkeena sidii loo badbaadin loo bedeli lahaa taasayn insha allahu tacaala idinkuna marka noo timaadeen aan jeclay nagala shaqaysaan annaguna aanu ku mashquulsanahay maalmay ka dibna oo sagaashan isha ka dibna waxaanu baahanay dhamaanteen inaynu wada faydano sida inuu dhalinayn isbeddel waada soo dhawaada ilaahay baa mahadnaq nabad idin keenay waxaanan idin ku ducaynaynaa ilaahay ka rajaynaynaa inaad nabad ku noqotaan oo xaafadihii iyo ehelkii aad nabad idin ku qaba iyo iyagoo nabada aad ku noqotaan ilaahay waxa ka rajaynayaa sanadka dambana gabagabadii gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ahna musharax madaxtinimo xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ayaa halkaasii ka hadlay waxaanu si diirin u soo dhoweeyay qurba joogta xisbigaasi ka tirsan ee ku sugan magaalada Hargeysa waxaana hadaladiisii ka mid ahaa dhammaan qurba jooga ka yimi laamaha dibadda xisbiga wadani aniga ku hadlaya magaca xisbiga waxaan idin ku soo dhoweynayaa munaasabadan casho sharafta runtii waxa mudan tihiin oo anaga mudan tihiin wax inta ka weyn cunto uga banaan jeeday laakiin waxaan uga jeednay in laydin maamuuso oo laydin xuso xisbiga kaalin weyn baa ugu jirtaa laamaha dibadda ee xisbigu waxaan is leeyahay xisbigu meelaha uu gaadhay iyo guulaha uu gaadhay dhammaantood qayb ka ahayde Xamse Jaamac Hussein Awowo Telefishanka Caalamiga Star Hargeysa.